مشرح قلها الديجان كيدق مدى بربرا مصطفى محمود إبراهيم حاج عيون نمبر كيس عودين تني هاي صدح بقول يكوبي طبعاً كنا شرح عن حسب معارض كاي وطني أيامات السعودية الكوت كيدقان نكلا دوين ويكمد عين درجل أبدال مديرة مقاحدة ينطع معانية دوحة جبن يدعر بروك وحنا الديجان ندى سيسي بلارن وجسود ويبلش هذا كلا دوين يكون الديجان ندى سو حنا يشجن يعني عود يعود بس لجرب تاج دونان مشرحني waxaan ku soo dhaweeyaynaa adkayaga waxaan ku soo dhaweeyaynaa hankayaga iyo nidaamyada daktarkana qalbigiisu wuxuu cad yahay sida ay xaashid u cadahay buu cad yahay ma aha mid galay xilal dawladeed qabtay ma aha mid sida rag qaar ay gaasimayaaliyaha uu ku maqnaa waa mid inta ka dhur sugayay maalintiisu inay soo marto maalintiisina waxaan u maleynayaa inay maanta tahay muqaddas bay laga tahay kudar soo waliba xaafad kaliya tan bar reer reer baa la sheegayaa reer uma sharaxna waa aqooniyo aan ballaadhan dadku u siman yihiin waxaa la doonayaa si masiir leh oo dadnimo leh codkeena inanu habsanno diyaar mawtin inaan codka siino xaaji diyaar mawtin ma idi daaqa xaaji maalinta codka lagu ridaayo lambarkiisana waxa weeyaan 300 iyo 11 أدالي ما توه حد دجموين كدرتين النصيب يلاتن حلبان جرو جري قف قف وقرن يا أيا ما تني شرعن ما رجنا دولتي سدي أنا وقولناي يا سدي الوقعد ياي إن أنا ما يسابحن حقا إني كمان يهلنا هذا من هذا من الأسكيل معارض كم مشرحين تنا ما هذا معارض كأنه إنه قشرحن أنا سأسرنا ما أن لا يحي أحد بيش يجي dad ka halkani isugu yimi lama oran karo haaji ayuu waa qabiilkiisa iyo waa dad baablaashina haajina waa nin dhaqtar ah nin dhaqtarina wuxuu leeyahay saaxiib een dhaqaatiir macruufad cid walba uu leeyahay kumana suntana haaji nin markiisii horeba ahaan jiray nin qabiile waa nin bulshaawiyo ummadda taa ka marfuweysa waynayna annaga oo joogna gobolka saaxil magaalada ugu xigta قبل كم مرة دي شيء إما عانية النجوى ده إذا خمد يدي مجال لأن دجان كان مسرح عاش عيون اللي ما ستة سوق صبح دون السقعة وعلى صيص رفيع حشمة لو صار لوين إنه اللي باك الله يرها حاج عيون وعلى يرين لسكيل قبل كم مرة دي شيء ولا جاه كردي مجال اللي بيبرنا ولا جاه كردي وعلى أولي الكبار هنا ياسر ما أنتوا صباح دين يا قيمة حبلا له اللي باك ينام صار لوين maalinta codkana ina codka u siisan waxa gabagabadii halkaas ka hadlay musharaxa golaha deegaanka ee degmada Barbara Mustafa Maxamuud Ibraahim Haaj Cayuun waxaanu si weyn ugu mahadnaqay bulshada kala duwan ee ku soo dhaweeyay deegaanadaasi maxad cilmiya bulshada halkan isugu soo baxday si ay ugu soo dhaweeyaan oo ugu taageeraan codkooda iyo cududooda dhammaan bulshada reer Dalgoode aad baa lagu mahadnaqaya maanta farxadayda lama soo koobi karo waxaan ku qiyaasana ma garanayo sababtoo ah waxaad isugu soo baxdeen si iin iyo hooba leh waxaan aad idinku mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba xilliga kulul iyadoo jimcaa aad bacadka u taagatihiin inaad igu soo dhaweysaan magaalo madaxda degmada Madheera ee Abdaal inaan ka abaalceliyo iyo inaan ka daro laakiin waxaa ilaahay ka baryayaa kii ka abaalceliya ee lagu soo noqda ee sidii awal baan idin dhex fadhiyey ee maqaaxi maqaahi iyo xaafadxaafad u dhex fadhiyey ii soo dhex fadhiista marka xilka ku guulaysto waxaa keliya la sugayaa waa koob iyo 3 meey iyo 3 labool